Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo gaari tijaabinaya ayaa su'aal weydiiyay su'aashan oo dadka weydiiyay ay qayb ka ahayd Rashida Tlaib oo ka mid ah baarlamaanka ama Kongreeska Mareykanka aadna ugu soo horjeeday go'aamadii uu Israa'iil ku taageerayay Joe Biden. Joe Biden ayaa markii su'aasha la weydiiyay gaariga sii deeyay waa uuna cararay, sida aad muuqaalkaba ka arki kartaan. Joe Biden ayaa markii kaamerada lagu soo dhaweeyay wuuba sii daayay gaarigii dhanba. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa goortaasi kasoo degay diyaarad garoonka ayuu kusoo degay. Rashida ayaana maalintii kula soo biirtay sheekooyinkiisa ama sheeko dadka la wadaagay ka mid ahayd meel laamiga ah. Horaantii sanadkii 2017 ayaa sidan si la mid ah waxay ku dhacday madaxweynihii hore ee Mareykanka, Donald Trump. Donald Trump ayaa goortaasi wuxuu fuulay gaari 18 lugood ah oo loori ahaa, nooca loori ah. Trump ayaa su'aashii la weydiiyay isna